Hulka Spain oo sanadka wacda ka dhigay koobka qaramada Yurub ayaa soo tiigsaday dhamaadka koobkaasi 12 sanadood kadib markii uu 2-1 kaga badiyay Faransiiska kulan ay kooxba muujisay bandhigga ay sameeyay tan iyo bilowgii tartankan. Faransiiska oo qaabka shimays ah dhamaadka Euro 2024 ku yimi ayaa waxa qoorta u gashay kubadda qorshaysan ee qaranka Spain. Ciyaartan oo uu maaskarihii dhaawac tuuray kabtanka Faransiiska ee Kylian Mbappe balse uu dharbaaxo guul darro ka qaatay ayaa dalka Faransiiska ugu bilaabatay si wanaagsan. Kadib markii uu gool uu kasoo shaqeeyay isla Mbappe uu si xirfad iyo xalad leh madaxa ugu dhammaystiray laacibka Randal Kolo Muani 9 daqiiqadood oo qura markii ay ciyaartu socotay. Ciyaalkeeda muluqa wali dugsolowga ah ee Lamine Yamal ayaa ku xarakeeyay kubad uu si wanaagsan u qoray oo iyada oo mar la islahaa dibadda ayay u socotaa kusoo dhacday birta geeskeeda kadibna kusoo guda noqotay shabaqa qabtaha Mike Mayan. Waxaanu goolkaasi weliba taariikhda ku galay inuu yahay mid uu dhaliyay laacibkii abid ugu da'da yaraa tartankan qaramada Yurub iyadoo Yamal uu jiro 16 sanadood iyo 362 maalmood. Goolka Faransiiska lagu barbareeyey ayaana weliba bedelay daafada ciyaarta oo dalka Spain lama soo daahin in ay halkii ay jareen hal u saaraan oo 4 daqiiqo wax ka yar kadib waxaa kubad kale isku saxay daafaca Jules Koundé kaasoo ahaa laatri dadhow ah oo ka yimid laacibka kooxda RB Leipzig ee dalka Jarmalka Dani Olmo. Waxaanu Dani sidaa kulankii 3-aad oo xiriir ah oo bugbaxa gool uga dhaliyay koobka qaramada Yurub waana arrin weliba ugubka ah ciyaartooyda dalka Spain oo aanu ku jirin laacib abidkii sidaa sameeyay. Si kastaba se wixii xiise lahaa oo dhammi waxay dhaceen gelinka hore oo gelinkii 2-aad ee ciyaarta koox kasta waxay iska ilaalinaysay midda kale Faransiiskuna ma muujinin khatarnimadii laga filayay si uu ciyaarta u barbareeyo. Spain ayaana sidaa iyada oo duudka bandhiggeeda wanaagsan ku dangiigta waxa ay sugaysaa xulkii dhammaadka axadda la daangaysan lahaa marka ay caawa kulmaan xulalka Netherlands iyo England oo u baratamaya kooxdii iyadna finalka usoo bixi lahayd. Hadda aanu guda galno falanqaynta kulanka England iyo Netherlandsna waxa uu ka dhacayaa gegada Westfalen Stadion ee magaalada Dortmund ee dalkaasi Jarmalka. Ingiriiska ayaa nus dhammaadka ku yimi kulan neerfakicis ah oo ay kaga soo itaal roonaadeen dalka Switzerland oo ay rigooryaal kaga badiyeen kadib waqtigii dheeriga ahaa iyadoo ciyaartaasi ku idlaatay 1-1. Halka Netherlands lafteedu ay kasoo kabatay kulan ay Turkigu 1-0 ku hoggaaminayeen walaalay 2 gool oo uu mid iska dhali ah ka gaarsiisay 6 daqiiqadood gudahood gelinkii dambe. Waxaana sidaa labadan xul ee xirfadleyda ahi iskugu xagxagan doonaan kooxdii Berlin iska xaadirin lahayd si ay u wajahdo dalkaasi Spain. Haddii aan ogno diiwaanka labada xulna, Netherlands ayaa in yar ka wanaagsan xulka England oo waxay badisay 7 kulan marka loo eego Ingiriiska oo badiyay 6-4 kulan oo ay is arkeen halka 9 kulan ay barbaro ku idlaadeen. Marka ugu dambeysay ee ay England iyo Netherlands ku kulmaan kulan rasmi ah wuxuu ahaa isla nus dhammaad balse waa koobka UEFA Nations League 2019 waxaana kulanka Ingiriiska lagu garaacay 3-1. Ha yeeshee kulanka ugu caansan ee England iyo Netherlands ku dhex maray koobka qaramada Yurub waa Euro 96 oo lagu martigeliyay Ingiriiska markaasoo uu xulka Three Lions oo u watay macalin Thierry Venables ay 4-1 ku diirteen xulka Holland oo weliba xooganaa. Kulanka dhacay gegada Wembley ee magaalada London. Ganaaska Netherlands ee Cody Gakpo ayaa iminka waxa uu leeyahay 3 gool walow iminka soo barbareeyay laacibka Dani Olmo si uu ugu tartamo kabaha dahabiga ah ee Golden Boot tii ay weliba niyadda u dhisayso in marka laga reebo Olmo ay inta kale ka hareen tartanka. Sidaa darteed haddii uu kulankan caawa gool dhaliyo waxay u badan tahay inuu haweysan karo ku guuleysiga gool dhalinta oo waxa uu tegaya 4 gool. Guusha Ingiriisku Switzerland kaga adkaadeen gool kulaadka waxay ahayd toodii 3-aad marka la eego tartamada caalamiga ah waxaan ugu horeeyay min hal mar oo ah koobka qaramada Yurub iyo koobka adduunka. Netherlands ayaanse lafteedu isku ololin oo rikoorkeeda rigoor ku badintu aad u liitaa waayo 2 jeer oo qura ayay badisay 8 jeer oo rigoorayaal lagu kala baxayay tartan weyn oo caalami ah. Haddii aanu eegno safafka laga yaabo Netherlands waa Verbrugge, Dumfries, De Vrij, Van Dijk, Ake, Gouten, Reinders, Simon, De Bey, Gakpo iyo Weghorst. Ingiriiskana waa Pickford, Walker, Stones, Guehi, Saka, Mainu, Rice, Shaw, Foden, Bellingham iyo Kane. Maxamed Haaji, Hadalsame TV.